laamaha amaanka ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa howlgalo kala duwan oo maalmihii u dambeeyay ay ka wadeen magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ku soo qabteen rag ku eedeysan in magaalada Kismaayo ay soo geliyeen maandooriyaha loo yaqaan xashiishka oo dhan 14 kiilo iyo lacag faalsa ah oo dhammaan laga soo qaaday dekedda macmalka ee Ciilmacaan. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa sheegay in 12-ka bishan magaalada Kismaayo ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii aabba Soomaaliyeed uu dilay gabar yar oo uu dhalay, waxaana dilkaas loo sababeeyey in aabbaha uu isticmaali jiray daroogo. Gaashaan la dhexee Jaamac Axmed Xasan, afhayeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubaland oo la hadlay Jubaland TV, ayaa ka warbixiyey dhammaan dhacdooyinkaas, wuxuuna sheegay in dhammaan dadka kiisaskaas geystay ay soo qabteen ciidanka booliska Jubaland loona gudbiyey maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud ee Jubaland. Qodobka koowaad waa mukhabaraad daroogo weeye oo bahasha loo yaqaano xashiish. Bahashaasu meelo badan bay ka timaadaa, jahooyin badan bay ka soo gashaa, dagaal badan baa lagula jiraa, dadaal badanna waa siinayaan laamaha amnigu. Waxyaabaha keena fisqiga, waxyaabaha keena protocol xumada, waxyaabaha keena corruptionka iyo amni xumada bay ka mid yihiin. Bahasha markaa iyadoo aanu xoga badan ka hayno meelo badan oo ay ka imaan jirdana, iyadoo ayayna soo gaaran, aanu jecelahay xogaheedii iyo informationkeedii inayna soo gaaraan, waxaanu gacanta ku dhignay mid cadadkeedu 14 kiilo dhan yahay. Waxaa dhacday xitaa qodob, hadda isaguna qodobka labaad oo halka noogu qoran, oo aad dil dhacay waa 12-kii bishii 3-aad 2021. Kiiska dilka oo dhacay sabab waxa uu ahaa waxa maanduriska la yiraahdo. Wuxuu dhacay 7 saac iyo bar habeenimo. Nin baa wuxuu qabay gabar da'diisu 20 jir bay ahayd, waa nin dhalinyaro ah, dadka mustaqbalka soo ifaya ka mid noqon lahaa, xaaskiisii oo ilmo 1 sano iyo 3 bilood haysta oo guriga u joogay, wuu garaacay gabadhii si fal xun buu dilay. Gabadhii way soo xalaftay, saldhiggii bay timid, dhacdadii bay soo gaarsiisay. Xilligaasaa saldhiggii wuxuu ka howlgalay sidii uu u soo qaban lahaa eedeysanaha faldembiyeedka gurigiisa dhexdiisa ka sameeyey. Waa la soo kaxeeyey, waa la keenay. Haddii la keenay oo raysiyo badan laga qaaday, waxaa la ogaaday inay labada qof oo kaliya ahayn, ilmana ay jireen sida ay sheegtay hooyadiis. Gurigii baa la tegey, ilmihii haddii la waayey meelo badan buu ku meeraystay Afrika ugu dambeeyey. Booliisku iyagoo isticmaalaya tabaha iyo farsamooyinka siraha khaaska lagu soo saaro, waxaa u sahlanaatay in ay kaga hadliyaan oo xaqiiqda soo dhaadhaco u sheego. Yidhaahdo wiilkii anaa dhalay waana dilay. Tan saddexaad, waxaa jirta lacaga soo gelaya waddanka la soo gelinayo oo lagula dagaalamayo burburka dhaqaalaha, burburka ganacsatada iyo burburka nolosha bulshada. Lacagahaasu waxayna kaga yimaadaan sida hadda u badan dhinaca koonfurta. Tan hadda ugu dambeysay oo 12-ka bishatan iyadana 6 saac habeenimo gacanta lagu soo dhigay iyada iyo doontii ay saarayd, waxay nagaga timid dhinaca Muqdisho. Lacagtaasu waa lacag falsa. Layla Cumar Cabdullaahi, Jubaland TV, Kismaayo.